kuma cusba magaalada muqdisho in ruux bani aadam ah loo dilo wax ka yar 5,000 shilin soomaali ah caasimada dalka oo inta badan ay ka howlgalaan gaadiidleyda qaybahooda kala duwan tiro dhowr jeer ah ayaa loogu geystay dilal kala duwan dadka qaarkii oo ganacsiyo yaryar ku lahaa hareeraha waddooyinka muqdisho ayaa dilalkan loo geystay isgoyska macalin nuur ee degmada dharkeelay oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada muqdisho ayaa lagu dilay wiil darawal ah oo waday mootada loo yaqaano feekoonta ama labalugaadleyda qaar ka mid a wadayaasha mootooyinka feekoonta ama labalugaadleyda oo dilka kadib bannaanbax dhigay ayaa sheegay in ciidamada magaalada ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca qaadista canshuuraha ah waxaana maalin kastaa dhacdaa nin 5,000 loo dilay maanta kelii ma aragno maalin kastaa nagu sameeya aniga yaa u jeedid maanta mootada soo wado 10 liif ka badan ay ugu dhacdo baalootooyinaa lagu ridaa laakiin dadka ninaa dilay ninka dilan waxay dhahayeen waa lahaayaa haddana mudaaharaadka waxaanu ugu qasbna waxay tahay macnaha xaquuq darradan haysto maalin kastaba noo la dilaayo oo dhibaatada maanta nagu taagan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa tagay goobta uu dilka ka dhacay halkaasoo ay ka qaadeen meydka darawalka la dilay iyadoona magaalada muqdisho ee caasimada dalka inta badan ay martigeliso dilal loo geysto darawallada kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan cumar guxurbeynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.